madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaali Land Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne afis guud ugu fidiyay maxaabiista dambiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xiran. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Soomaaliland ayaa lagu yidhi markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9-aad xubintiisa 5-aad, markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobka 194-tan, markaan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta, markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, iyo markii aan tixgeliyey baa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxtooyada munaasabadda ciid al-adxa awadeed sannadkan 2022, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan, kuwaasi oo ay tiradoodu dhan tahay 297. Cafiskani saameyn kuma laha ayaa lagu yidhi wareegtada ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliland xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukumnaayeen sida ku xusan qodobka 29-aad ee xeerka ciqaabta guud, iyadoo gebagabadiina lagu sheegay in cafiskani uu fulinayo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyada oo la raacayo liiska maxaabiista. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab. Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber.